كدوات سدح ساعدود او وير هلكان كسوده او دنبن لامها امانك دولتا فدرالكا سوماليا ايا كو غوليست اني سو افجران halkan waa xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa muddo ka socday dagaal xoogan oo u dhaxeeyay ciidamada hubaysan oo ka dhex dagaalamaya gudaha xabsiga dhexe ee xamar oo hadda aan ku suganahay iyo ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii la sheegay qaar kamid maxbuusta inay hub heleen isla markaana dagaal ay la galeen xubnihii dawladda ciidamada dawladda halkan ku sugnaa dagaalkan oo socday ku dhawaad 3 saacadood ayaa ugu dambeyn ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxa la sheegay in uu soo gashay inay soo afjaraan kooxii halkan ka dagaalamay ugu yareen waxa weerarkii halkan ka dhacay ku geeriyooday shan maxbuus oo ahayd maxabiistii qoriga qaadatay isla markaana dagaalamaysay sidoo kale maxabiistaas waxa ka dhaawacmay kuwa dagaalamayay 18 ruux saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dawladda ee federaalka Soomaaliya howlgalka soo afjirayay ayaa la sheegay inay ku geeriyootay halka saddex kalena oo dhaawac kala duwan oo halkan ka soo gaareen waxaa shir jiraa halkan ku qabtay afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf waxaana sheegay in weerarkii halkan ka dhacay uu socday ku dhawaad 3 saacadood isla markaana lagu dilay dhamaan maxbiista weerarka geystay oo gaarayay 5 qof halka uu sheegay in maxbiista uu dhaawac ka soo gaaray 18 ruux sidoo kale waxa uu sheegay 3 dhimasho in askarta dawladda soo gaartay dhaawacna uu yahay 3 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda waa kan afayanka warbaahinta la hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wa bihi nasta'iinu ala amuri dunya waddiin wariyash wa salaamantihiin maanta ay taariikhdu 13 bisha 7aad 2000 afar iyo labaatanka saacadu markay ahayd 9:00 oo 15 daqiiqo dhiman waxaa kooxa nabadiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan kooxahaas waa la soo afjaray howlgalkii wuxuu soo gabagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gabagabeeyey dhammaantii hadda xabsigu normaala weeye baarisihii kale baa socda dhaawacii iyo waxyaasaa la daaweynaya waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus waxaa ka dhaawacmay 18 askarta waxaa ka dhintay 3 waxaa ka dhaawacmay 3 intaas buu operation ku soo gabagaboobay wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligence-ooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona jawaabteedana waa heli doontaan waa salaamantii tiraa laba mar ayaa la weeraray xabsigan waxaana weerarka markii labaad uu noqonayaa iyadoo weerarkan ay geysteen kooxda Al-Shabaab Anas Maxamed Soomane Shabeelle TV bartamaha xabsiga dhexe Muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.